kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii kororsa aqoontaada. dhegeystayaal, barnaamijkeena kororsa aqoontaada waxa aanu ku soo qaadanaa mowduucyo xiiso leh oo dhinaca nafaqada ah oo aanu had iyo jeer u soo jeedinno dadweynaha si ay uga faa'iidaystaan nimcada dalkeenna, gaar ahaan waxyaabaha dalkeenna ka soo baxa. Toddobaadkan waxa aanu si gaara u eegi doonaa liinta bambeelmada. Dhegeystayaal, dadkeennu waxaa ka baxa liimo fara badan: liin dhanaanta, qarboosta, liin macaanta iyo kuwo kale oo la mid ah. Intuba waxa ay leeyihiin faa'iidooyin gaar ah, isticmaalkoodana siyaabo fara badan ayaa loo isticmaalaa, laakiin dhammaantood waxa ay isaga mid yihiin inay difaaca jidhka ay xoogeeyaan, waayo waxaa had iyo jeer hodan ay ku yihiin faytamiinka faytamiin C-ga. Haddaba liinta balmeelmada oo dadka intiisa badani ay u yaqaanaan inay yara qadhaadh lahay, waxay isugu jirtaa macaan iyo qadhaadh. Waxa ay hodan ku tahay nafaqo, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay sunsaare. Dhegeystayaal, inta badan markaynu barnaamijyadeenna ka hadlayno aynu erayga sunsaare aynu ka hadlayno, waxaynu uga jeednaa in ay xubnaheenna jirkeenna qaar ka mid ah uu ka mid yahay beerku iyo keliyaha iyo waxyaabaha kale, had iyo jeer in raashinka waxyaabo ka mid a oo inagu hadha iyo daawooyin kale aynu had iyo jeer aynu farmasiyada iyadoo aan dhakhtarra inoo qorin aynu iska qaadanayno ayaa dhibaatooyin fara badan keena, jidhkeennana suu soo geliya. Sidaa darteed ayaa isticmaalka dhammaan liimaha oo dhammi waxa ay wax weyn ka taraan in ay suntaasi inaga saaraan. Waxa kale oo liinta bambeelmada ku jirta faybar ama guush, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay liimaha kuwa ugu fara badan dhinaca faytamiin C-ga marka la eego. Cilmi baarisyo lagu sameeyey ayaa waxa lagu ogaaday in ay aada iyo aada ugu fiican tahay in ay khatarta cudurrada wadnaha ku dhaca in ay ka hortagto oo isticmaalka liintu. Inta badan waxa aynu ka hadlaynaa liinta faa'iidadeeda oo la hela marka liinta la miirto oo dabeetana la cabo, iyo mararka qaarkood oo liin dharaanta oo kale haddii aynu eegno. Marka shaaha lagu daro waxa ay leedahay 11 faa'iidood. Sidaa darteed ayaa tamacaantuna ay la mid tahay qarboosta, had iyo jeer salarka iyo waxyaabaha kale marka lagu tuujiyo gudheegu ay faytamiin C-gaasi uu hodan ku yahay. Haddii aynu haddaba gaar ahaan u eegno bambeelmada, waxa ay hoos u dhigtaa isla markaana ay ilaalisaa khatara fara badan, waxaana ku jirataa nafaqo fara badan, waxaana lagu tilmaamaa in ay 15 jeer ay ka badan tahay faytamiinadeedu marka loo eego kuwa kale ee liimaha kale. Waxaa kaleeto ku jira macaadiin fara badan. Haddaba faytamiin C-ga, faytamiin A-ga, macdanta potassiumta la yidhaaho oo aasaasi u ah jidhkeenna una fiican wadnaha, thelium, magnesium, waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay sunsaare awood xooga leh, waayo waxaa ku jira iskudhisyo faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinkooda kale waxaa ka mid a liinta bambeelmada oo admiirataa waxay ilaalisaa difaaca jirkeenna, waayo waxa ay hodan ku tahay faytamiin C-ga, waxaanay inaga ilaalisaa unugyada jirka waxyaabaha khatarta ah ee ay keento bakteeriyada iyo fayrasku.
حدي على مقشر دفاع شركة أي إلى لسا مركز تقول دفاع شركة ويرادو وحكو هلا كينا يا أم بكو هلا يا حنونا ضع سيدا درتيد أي عدد كقار وحال الكيسا إن هذا يتير أي هرقب كقاران أما هذا يتير دفاع عدو ويري هاي أو حنونا ضع أي كسو بودي كران سيدا درتيد حدينا فقلاضو أي يرتهي أم بأني بالنسي لات آني هاي waxaa ko halkeenaya amba kugu dhacaya waxa weeyaan difaacaaga jirka hadii uu yaraado sida darteed ayaa wax loo baahan yahay in difaaca jirkeenu uu noqdo mid aad u sareeya si aynu iskaga ilaalino xanuunada cilmi baarisyo la sameeyo kale waxa ay sheegayaan vitamin C ga ku jira in uu caawiyo dadka isla markaana uu ka dhigo mid ka ilaaliya xanuunada xilliyada qabowga yimaada oo uu ka mid yahay hadiyad jeer qabow waayo liintali bombeelmadu waxa ay hodan ku tahay vitamin A iyo vitamin C labadaasi oo hadiyad jeer inaga ilaaliya hargabka iyo qabow xanuunada qabowgu uu keeno waxana ku jira macaadiin fara badan oo iyaku sida aynu sheegney inaga ilaaliya caabuqa jirkeena ku dhacaya si ay uga hortagaan xanuunada uu ka mid yahay hargabka iyo kuwa kale ee la halmaala gaar ahaan keena xanuunada fara badan caruurta iyo dadka waaweyn iyo dadka caadigaaba waxa kaleeto oo jirkeena uu had iyo jeer bambeelmadu ay u fiican tahay in vitamin A oo potassium folate iyo vitamin B intaba ay ku jirto waxa kaleeto ay hodan ku tahay macdanta loo yaqaano calciumta birta koobarka phosphoruska iyo magnesiumka intaas oo macdanada oo aan sheegaya intuba waa macdana aasaasiya oo jidhkeena wax u taraya isla markaana maqnaanshiyaha qaar ka mid ah hadii ay ka maqnaadaan la dareemayo oo iron ko kolo birta ah hadii had iyo jeer uu qofka ay ka yartahay qofkaasi dhiigga ayaa ka yaraada waxaana ku dhaca xanuunada anemia amba dhiig yaraanta sidaa darteed ayaa dhammaan macdanaha iyo faytamiinadaasi haddii uu mid waliba ka maqnaado jirka waxaa hoos u dhacaya difaaci jirkeenna liinta ee bambeelmada ah waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay miisaan hoos u dhiga dabiiciya waayo maanta waxaad arkaysaa dad badan oo cayilan oo kula tacaalaya daawooyin iyo sinaaciya kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u keenaya laakiin waxaa la ogaaday had iyo jeer galaas bambeelmaa haddii aad isticmaasho in miisaankaagu si dabiici ah oo naturala uu hoos ugu dhacayo waayo waxaa ku jirta vitamin C-gii fiberkii oo guushkiiya biyo badan baa ku jirta sidaa darteed ayaa dhammaan waxa uu caawinayaa raashinka oo dhan waxaa kaleeto oo uu kontaroolaa isla markaana jajabiyaa baruurta ama saddexda waxaanu kaa ilaalinayaa inuu had iyo jeer uu kugu dhaco waxyaabaha ay ka mid tahay maanta kolesteroolka amba la yidhaahdo qadixda qofka kaasi oo keela dhibaatooyin fara badan oo uu ka mid yahay dhiigkarka wadna xanuunka iyo faaliga intaba waxaa kaloo la ogaaday in ay had iyo jeer ay miisaanto si dabiiciya dhiigga ku jira sonkorta isticmaalka bambeelmadu faa'iidooyin fara badan ayaa uu u leeyahay waxaana lagu tilmaamaa inuu had iyo jeer ka ilaaliyo dhiigga inuu kor u kaco waxaa kaleeto bambeelmada culimada caafimaadku ay sheegeen in ay ka ilaaliso xanuunno badan oo kansarka ah iyadoo maanta ay jirto in xanuunadaasi maanta dunida iyo gaar ahaan waddankeennaba ay ku soo faafayso sidaa darteed ayaa khatarta xanuunadaasi noocyada faraha badan leh kansarka ee ku dhaca caloosha malawadka kaadihaysta iyo maasaha iyo cunaha intaba oo maanta adduunyadana aada ugu fara badan inla kala hore aynaan u arki jirin ayaa intaba isticmaalka cuntooyinka baalkale iyo khudradeennaasi iyo gaar ahaan bambeelmadan iyo waxyaabaha kale la midi intaba faa'iido fara badan ayaay u leeyihiin haddaba sunsaare xoog leh ayaa aynu ku sheegnay waxaana uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer xanuunada faraha badan leh ee aynu sheegayna ee uu ka mid yahay kaqanjirka oo borostaylka oo maanta fara baas ku haya dunida dadkuna ay aada ugu lintaan ayaa waxaa lagu tilmaamaa isticmaalka bambeelmada
inuu isagu faa'iidooyin fara badan u leeyahay. Bambeelmadu waxa kale oo ay yareysaa khatarta in kelyahaaga ay ku samaysmaan dhagxaan. Sidaa darteedna, haddii aad koob cabto oo aad isticmaasho iyada iyo liimaha kale ee la midka aba, waxa la ogaaday inay kelyaheenna ay ka saarayso aanu kula samaysmaynin waxyaabaha loo yaqaano dhagaxu. Sidoo kale waxay u fiican tahay dhammaanba guud ahaan caafimaadka kelyaha waxa ay wadnaha ka ilaalisaa inay ku dhacaan xanuunada ku soo booda iyo kuwa kale ee gufeeya halbowlayaasha iyo meelaha kale ee dhiiggu qaadaba. Sidaa darteed ayaa markaste oo jirkaagu uu helo fitamin C fara badan waxa aad ka badbaadaysaa insha allahu xanuunadaasi. Waxaa kaleeto laga helaa oo xoogla ugu jirta macdanta potassiumka taasi oo la xidhiidha iyaduna dhinaca wadnaha xididada iyo halbowlayaasha intaba. Waxa ay hoos u dhigtaa sida aynu carabka hore ugu soo dhaafnay dhiikarka waxaana yareysaa khatartaasi. Waxaa kaleeto ay hoos u dhigtaa iyadana sida aynu hore u soo sheegnay kolestaroolka xun oo maanta dhibaato inoo keena. Sidaa darteed ayaa waxaa faa'iido fara badan inoo ah inaynu isticmaalo had iyo jeer dhammaan liimaha jirkeenna liimaha si jirkeennu uga badbaado xanuunadaasi. Liimuhuna sida aynu soo sheegnay waa ay fara badayiin, mid waliba waxay leedahay faa'iido gaara iyakoo inaga ilaaliya waxyaabo fara badan oo aynu hore u soo sheegnay. Ugu dambayntii waxaa lagu tilmaamaa inay u wanaagsan tahay isticmaalka bambeelmadu dhinaca jirkeenna oo ay ka ilaaliso inuu jirkeennu duuduumo. Waxa kale u falaagsan tahay ciridka iyada oo ka ilaalisa in waxyaabo fara badan oo infection halkaasi ay ka dilacaan. Todobaadkan iyo barnaamijkeena intaasi ayaanu kusoo gabagabayneynaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.